الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ilaa iyo 4 qodob. munaasabada maanta waxaan rabaa inaan ugu faa'iideysto hogaamiyihii taariikhda madooba ee abad soo maro Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisii maanta ku eg maanta taariikhda 10 bishii September runtii waxaan aad u rajaynayaa in Soomaaliya culays fara badan ka degi doono maxaa yeelay hogaamiyahan runtii markaan isweydiino Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qabtay dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano joogay dalkan muxuu qabtay ka xisbi ahaan xisbiga danguud daryeesha anigoo hogaamiyaha ugu sareeya xisbiga waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dalku wuxuu ku soo ziyaadiyay dhimasho iyo dhaawac barakac qabiilaysi qabyaalad ayuu ku soo ziyaadiyay dalka Soomaaliya. jiilka Soomaaliyeed ee badda ku dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud adduun iyo aakhira asiga wax laga weydiinaya sababtoo qaxa ummadda Soomaaliyeed horay sida Xasan Sheekh Maxamuud intuu dalkan hayay Soomaali siday u dhimatay malaayiinka Soomaaliyeed oo badda ku dhamaatay malaayiinka Soomaaliyeed oo shabaab xasuuqday malaayiinka Soomaaliyeed oo muxuu ahaa wadamada dariska jaalka ugu jiro malaayiinka Soomaaliyeed oo muxuu ahaa haryaha qaxooti ku intaasoo dhan waxa si fiican muxuu ahaa u hormariyay dulmigaas iyo dhibaatooyinkaas waxa si fiican ay kor ugu kaceen intii xisbigan dambi jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud dalka joogay. waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa oo muxuu ahaa uusan maanta Ilaahay mahad balaaran ugu ugu celinaynaa in ninkaas taariikhda madow ee soo maray Soomaaliya oo waqtigiisa naga dhamaaday maanta uu la mid yahay shakhsi Soomaaliyeed oo maanta uu la mid yahay xisaarad madaxweyne wax la yiraahdo uu soo lahayn. waxaa kaloo jiro Xasan Sheekh Maxamuud bisha September bisha October 10keedii ilaa maanta September 10 waxyaabaha oo Xasan Sheekh Maxamuud oo information aan ka helnay madaxtooyada Soomaaliya in hantidii qaranka uu boobay hadday noqon lahayn gawaari uu ku qoray xaasaskiisii uu siiyay gawaarida bullet proof yiraahdo oo Soomaali loogu deeqay adduunka ugu deeqay waxa igu maqaal in muxuu ahaa gawaaridaas oo qaaliga oo la goyn karin in uu Xasan Sheekh Maxamuud xaasaskiisii ku kala qoray. waxyaabaha kale ka sii daran waxa kamid hantidii qaranka dhulka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa hadday noqon lahayn meelihii danta guud in maantayto ku danaystay Xasan Sheekh Maxamuud xaasaskiisa uu ku qoray iyo walaalihiisa iyo qaraabadiisa oo maantayto Muqdisho gudaheedii Xasan Sheekh Maxamuud hantidii qaranka hadday shaneemooyinkii dawladda ay ahaan lahaayeen intaba maantayto u xalaalteeyay inay yeeshaan xaasaskiisii taasoo ay gacan ku siiyeen niman muxuu ahaa gudoomiyaal degmo hadday noqon lahayd dog magaalo hadday dawladda hoose ay noqon lahayd intaba siga isku watay. waxaan rabaa inaan baaqo dirmo ciidamada nisaa nimanka la baxay nimanka gaashaan la yiraahdo qeybta CID-da haddaad ciidamo tihiin ciidanka sidiisii buu u jiri doonaa. waxaad ogaataan laga bilaabo maanta taariikhda 10 ee maanta taariikhda 10 caawa markii la gaaro sagaalka habeenimo ama 10 habeenimo markii la gaaro ama 4 saac habeenimo waxaad ogaataan in taliyinimadii ciidamada qalabka sida ee Xasan Sheekh Maxamuud inay ka wareegtay oo taliyina u ahayn Soomaaliya madaxweyne uusan ahayn xilku waa inuu si degdeg ugu wareejiyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya sida dastuurka Soomaaliya u qorayo. taas waa qodob. intaas waxaan rabaa anigoo insha Allah dib ka sii faahfaahin doono maalmaha soo socdo Xasan Sheekh Maxamuud arrimihiisii
إن شاء الله تعالى. waxaan rabaa hadda halkan inaan hambalyo iyo bogaadeen aan ugu diro anigoo ah gudoomiyaha xisbiga danguud daryeer shacab dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jiro oo midoobay inaan baaq u diro. markuu horeyso dhammaan xisbiyada oo salaamaya hadduu noqon lahaa ex ra'iisul wasaare Abdul Shaah Ahmed, hadduu noqon lahaa ex duqul magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Nuur Tarsan, hadduu noqon lahaa Cabdiraxmaan Baadiyo, hadduu noqon lahaa ninka la yiraahdo Jibriil ninkan CRD hay'adaas u shaqeeyo, hadduu noqon lahaa Salaad Ali Jaale oo runtii dadka ay u arkaan inuu yahay nin reer baadiye ah laakiinse ka badatay daacadnimada, hadduu noqon lahaa ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Abshakuur, dhammaan waxaan leeyahay waan idin salaamaya. salaan kadib waxaan rabaa hal arrin baan rabaa inaan idin sheego. xisbiyada kuwa aan magacyadooda fadhi hadduu noqon lahaa kuwa aan ilaabayna iyo dhuxulow iyo dhammaan waxaan leeyahay haddii ay tahay waad soo sharaxdeen raganimo. qofku waxaa la yidhi wiilnimo horteedii waxaa la yidhi raganimo horteeda wiilnimo ha loo dhasho. kalsooni nafsadeed haddaadan qabin, haddii shacabkaaga aadan kasban karin, haddii dalkaaga aadan u madax banaanaan karin in lagula wadwado siyaasadda Soomaaliya in lagula yeesho haddii ay arrintu ay tahay kalsooni dadnimo haddaadan haynin dhammaan walaalahay oo xisbiyadaas ka tirsan oo magacyadooda aanan soo koobi karin waxaan rabaa inaan u sheego biliis tanaasuli xilkaan ha isku soo sharxinin. xilqaani eed qaadii baa la yidhi war meeshan taagannahay waad u jeedaane ilaahay intaad ka cabsataan haddii shacabkan sidii xasan sheekh maxamuud oo kale u qiyaami doontaan. sababtoo ah xasan sheekh maxamuud Soomaali wuu khiyaamay, kumeel gaar muusan ahayn, waa dowlad adduunyada dhan aqoonsatay, hantidii qarankii buu boobay. ma garad haddii guri dhisto hanti ku yeesha dhiig iyo dhacaanka ummadda Soomaaliya hadday arrintu ay tahay ha isoo sharxinna ilaahay intaad ka cabsataan war heedhe oo aad hoostagi doontaan dalalka dariska ah oo dhibaatada ugu ballaaran Soomaaliya ay ku hayaan ood og tihiin. haddii aad hoostagi doontaan waxaan idinka codsanayaa dalkan gacan kuma jireen ee tanaasul waxaad samaystaan war arrintan qof anaka noogu fiican hala raadi biliis inaad intaas yani intaad ku midoodaan aad sheegtaan isku day. ma ahe haddii aad soo noqotaan inaad dalkan aad wax ka qabataan ay noqoto yaysan dhicin sharafta Soomaaliyeed in la hoosgeeyo dalalka dariska ah. intaasna waxaa waaye baaqeygii iyo salaanteedii iyo hambalyadeedii oo rabo inaan u diro xisbiyada siyaasadeed ee anigana la madoobay aniga idinkan idinka mid ah laga bilaabo maanteeto. intaas waxay isugu jirtaa tala soo jeedinteydii iyo hambalyaynteydii xisbiyada siyaasadeed ee dalka joogo. waxaan rabaa inaan yani muxuu ahaa in yar aan ka hadlo sababta aniga aan ugu baaqday doorashada dalka waqtigan xaadirka ah. waxaan ugu baaqday sababo jira awood gadaal waan ka faahfaahin doonaa haddaan wax idinkaga taabto. aniga waqtigan xaadirka ah kuma sugni dalka gudihiisii. tigitaanka dalka gudihiisii ruux markuu qurbaha joogo ama dalkiisii dhibaato yani muxuu ahaa يعني وقت كان حاضر كنا وشيلسي وعنفليا إن رك بدن أو هذا وقت كان حاضر كأ لقيا أبو إن إيجا بوينهم إن يجودان بناكي سياس دراد هذه حزبي جدا قد دريال شعب لقى بالله ومانتو تاريخ 18 سبتمبر مالين تحس الشيخ محمود هلكي سنة ماضي أي تاي مالين سبدية ومدة الصومال الحارة أنا مش شايفه حزبي جدا قد دريال شعب وحكمتي حزبية دالك الجركون بدوبي وناقر هذين إن شاء الله تعالى أنا وعن مشرح عاي 2020
2020 إلهي دمكيس أن شرحنا هاي إن النقضة مدحوينها حقا ومدى الصوماليين أني وطاس هدو إلهي يرادو أو يعني ما انتيتو إن يعني وحيابا أو يرير إيجاد دميهين أو دالك هداني أن كنولا هاي قديهيسي وحيابا أو أنيga necessary أي personality أو دالك هيجينا يعني محوها مركي وحيابا سي توصان أن وحو قبان كرو أنيgo اسكو كالصون إنا مقالة مقدشو كدبتو إن شاء الله تعالى لكن وحي التالية تصالح وحي أمود سمت بحين تهدي شاكدا مدحوين نمد وحي كوهوسيو وحرجينيا إنان أنيga ديار آنو هاي إنان قبطو أنيgo لكاشنايو مدح عصب الدلك يلان دونو أنيgo لكاشن دونو شعبك الصوماليات إنان إمام دونو مالنكي لغو لواقو مدحوينها صوماليا إن شاء الله تعالى إمام دونو مدحتويد بالله الصومالية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته